tababarada ciidanka qalabka sida waxay tilmaan u ahayd sida loogu gudbi karo buundada adag ee ammaanka hortaalay. Muqdisho oo bartilmaameed u ahayd kooxaha argagaxa geliya dadka ayay hay-adaha ammaanku waxay baro lagu hubiyo gaadiidka iyo dadka soo gelaya ka sameeyeen duleedka magaalada, halkaas oo laga taagay kaamirooyinka qarsoon. Inkasta oo ay adag tahay in shacabku wax badan uu ka ogaado shaqada hay-adaha ammaanka, haddana waxay kooxaha nabadiidka uga daba tegayeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen ee ka baxsan caasimadda. Gudaha Muqdisho waxaa ka socotay howl ka badan middaas oo lagu xasilinaya caasimadda, iyadoo loo diyaariyay ciidamo u gaara uu hubinayay dadka iyo gaadiidka ku jira magaalada. Waxaan ahmiyadda saarnay sida aanu u shaqayn lahayn amniga dalka guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, waxaan abuurnay ciidamo tayeysan oo aan ugu magacdarnay ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan mamnuucnay hubka sharcidada lagu gado magaalada Muqdisho iyo wadanka oo dhan, laakiin gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa jiri jiray meel la yiraahdo Cirtuugso, taasna waa mamnuucnay. Sidoo kale waxaan mamnuucnay oo aan magaalada ka reeban in lagu sita gabaarada Cabdibilaha ama Dhashiikaha la yiraahdo iyo qoriga BKM. Arintaas dadka magaaladu waa ay soo dhaweeyeen, waxaana ay muujisay rajo amni iyo nolol bilow ah. Madaxweynaha dalka ahna taliyaha guud ee ciidamadu waxa uu markasta tala siinayay saraakiisha hay-adaha ammaanka. Dhab ahaantii dooda ammaanku waxay ahayd mid adag mararka qaar. Wixii la qaban karo waa la qabtay, iyo dadaal waa la sameeyey. Nin walba shaqo uu leeyahay, idinku shaqaal leedihin, anna shaqaalan leeyahay, wax isdhex galaya maaha. Marka qofkii shaqadiis ka soo bixi waayo in la arko weeye. Marka hadduu qofkii shaqadiis ka soo bixi waayo, hadduu wuxuu kursiga u kululeeyo, waa khalad ama ummadda waqti uga lumiyo. Sanadkii tega waxaa la burburiyey shabakada badan oo fulin jiray dilalka iyo qaraxyada. Waxaa la bartilmaameedsaday hogaamiyaal ka tirsanaa shabakadahaas, qaarkood waa la dilay, kuwa kalena waa la soo qabtay, halka ay jireen hogaamiyaal dhanka dowladda isu soo dhiibay. Sanadkii tegay 2007 waxaa la dilay saa ula socota madaxa Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cali Maxamed Xuseen. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay amiirka waxyaalaha qarxa sameyn jiray, gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ilaa itiro gaaraysa 14 sar ama saraakiil ah ama nimanka Al-Shabaab ugu sareysa ayna gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa mudnaan ah in la sheego waxaa isu soo dhiibay dowladda Mukhtaar Ruuxo, aataqaana dadka aasaasiyaashii Al-Shabaab ku jira sanad dowladda soo dhiibay 56 howlgala laga sameeyey magaalada gudaheeda iyo banaankeeda. Sidoo kale waxaa laga hortegay 34 qorsho ay ugu targanay cadowga inay wax ku yeelayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la qabtay 207 Al-Shabaab aa gacanta dowladda kusoo dhigtay ee kasoo qabatay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba. Dhacdooyinka sanadkii tegay ee kooxaha nabadiidku ugu talagaleen inay ku waxyeelayaan amniga, qaarkood waxay noqdeen kuwa hungoobay marka laga reebo weerarkii 14-kii Oktoobar oo dalku uu ku waayay muwaadiniin badan oo waxba galabsan. Tani waxay dhalinyaro badan ku qasabtay inay ku biiraan ciidamada si ay u garab istaagaan dagaalka dowladda ay kula jirto kooxaha nabadda diidan. Dhalinyaro horey uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa go'aansaday in fikraddaasi ka tanaasulaan, iyagoo isu soo dhiibay dowladda loona fidiyay gurmad nolol iyo waxbarashaba leh. Waxaa joogto ahaa ka warqabka ciidanka iyo hubinta tababaradiisa oo madaxweynaha dalku waqti badan siinayay sanadkii tegay. Isla amniga sanadkii tegay waxaa dib loo howlgeliyay barihii kontaroolada xuduudaha bariga ee dalka si loo hubiyo cidda waddanka soo galaysa iyo kuwa ka baxaya. Taasi waxa ay lumisay fursadihii dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisadu ay ugu kala gooshi jireen Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah. Ilaa hadda waxaan howlgelinay 5 barood oo xuduudaha dhulka ah, dhinaca Kenya oo 3 ah iyo dhinaca Ethiopia oo 2 ah.
waxaana rajaynaynaa isla sanadka gudaheeda inaan afar kaleeto ku kordhino oo dib loo howlgeliyo oo usbuuca soo socdaan hadda qorsheynaynaa in dib loo howlgeliyo xaruntii mid ka mid a xarumaha baraha ugu waaweyn oo tuur dibi oo ka tirsan degmada galdogo gobolka mudug. Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa lixdiisa bilooda ugu horeyso inaan ilaa afar kaleeto howlgelino. waana wejigii labaad waay. Wejigii koowaad wuxuu ahaa kii aan sanadkii bilowgiisii iyo sanadkii hore dhammaadkiisii aan ku howlgelino dhowr barood. Marka ilaa hadda shan ayaa toos u howlgasha sanadkan waa la dhammaystiraya haddii aad la yiraahdo. Waxaa la adkeeyey bixinta amniga baasaboorka iyadoo la baahiyo xarumaha laga heli kara baasaboorada lagana hirgeliya dhammaanba dowlad goboleedyada dalka. Xafiisyada laga bixiyo baasaboorka oo iyagana inta dalka aan ku baahayna degmooyinka inta badan oo ilaa saddex iyo labaatan xafiis oo dalka gudihiisa ah ayaa dadku adeega baasaboorka ka qaataan. Welina waxaan rajaynaynaa in lasii ballaariyo. Waxaan kaloo furnay oo howlgelinay bara maamul oo ka howlgeli doona maamul goboleedyada oo howlaha deegaanada howlaha ka socda ee hay-addu ay leedahay xafiis laga maamulo ayaan ka furnay shanta maamul goboleed ee hadda xubinta ka ah dowladda federaalka. Marka waa xafiisyo maamul iyo kuwa baasaboorka laga bixiyo. Labada kun toddobiyo tobankii waxaan ugu yeeri karnaa sanadkii isbeddelka dhaqaalaha, sanad Soomaaliya ay rumaysay riyada dunida oo ahayd dal leh hufnaan maaliyadeed. Marka laga hadlo ilaha dhaqaalaha dowladda ugu horeysa dekedda Muqdisho, waxaa jiray isbeddel xooggan sanadkii tegay, waxaanu ka duwanaa sanado badan oo na soo maray. Isbeddelka dhacay waa warhayn iyo goorjoogteyn zaa'ida oo cid waliba samaysay ilaha dhaqaalaha iyada oo wixii tuubkaa soo galay aanu dhexda ka siiban daldaloolkii baa la awday intoodii badnayd. Meelihii dad kale lacagta qabanayeen lacagii waa laga soo wareejiyey central banka iyo wasaaradda maaliyadda oo isku lifaaqan gacmahaysaysta ayaamarkaa taasaan odhan karaa waxa weeyaan waxyaalaha iska bedelay. Waxaa jiray duljoogteyn badan oo wasaaradda maaliyaddu ay ku haysay ilaha dhaqaalaha sida dekedda iyo garoonka. Wasiirka maaliyaddu waxa uu si dhow ula socday socodka ilaha dhaqaalaha iyo habka canshuuraha oo lagu waday wada caafimaad qabta, taasina waxa ay daaha ka rogtay soo saarista in ka badan intii lagu ballamay in lasoo xareeyo sanadkii 2017-kii. Sanadihii 2015-kii iyo 2016-kii waxaa sanadkiiba kasoo xarunayay dekedda lacag dhan 61 milyan oo dollar, halka sanadkii 2017-kii kasoo xarootay 77,421,778 dollar. Shantii sano ugu dambeysay dakhliga marba heer u ahaa 13-kii wuxuu ahaa 50 milyan ayuu sanadka 2017 bilood ku xirmay, 14-kiina wuxuu ahaa 77 milyan, 15-kii iyo 16-kiina wuxuu ku xirmaayay sanadeedka 61 milyan. Laakiin fadliga ilaahay sanadkan wuxuu ku xirmay 77,500,000. Farqiga u dhexeeyana waa dareemi kartaa, waa lacag gaaraysa 17,500,000. Fadligaas ilaaha iyo naxariistiisa aan ku helnay. Haddana waa dadaal la sameeyey oo waqti la geliyey oo laga fakaray in shay walba ay loo qaado canshuurta sida ugu habooneyd. Isla sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa sanad Soomaaliya ka gudubtay imtixaan adag oo hor yaallay kobaca dhaqaalaheeda, waxaase looga gudbay daahfurnaan maaliyadeed oo dhiirigelisay rajada in dalkan laga cafiyo deyman badan oo lagu lahaa. Bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladdu wuxuu lafdhabar u ahaa shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana arrintaasi ka mid noqotay hadafyada ay dowladdu xaqiijisay sanadkii tagay. Qof mushaara muxuu ahaa dowladda kulahayoon ka qaadan ma jiro, waa la wada bixiyey. Waana waxyaalaha maanta ay ii suurogelayso inaan si fiican u seexan karo. Ma aha wax anigu aan keenay, waa wax dowladda oo dhani effort gelisay, juhd weyn gelisay. Way qaatoono keliya maahe in qof walba accountkiisa loogu shubo markay lacagta soo dhacday, telefoonkiisa
وكاركي إن دقالها سوق لدل كان سوى ناكس الله مامولي وحي رجق ليسي شعبك وحينا البابده أفرتي إن شاقوينك أقوبادن إيمان تلر هاديو أيهين كوا أي دولادو بحسو إزبدل كان دقالها وحدين عصعدي كرمير كحافيسي دا إلا شهان تدا وكتشرهان تدورها قرانكو كاس او قاتي دور كهو بنتا دقالها سو حرودا يستعمال كيسو إنو مري ودا صحة waxyaalaha ugu horeeyo ee aynu focus ka saarno run ahaantii markii aanu hay'adahan tagno waxa kamid ah inaynu eegno budget koodi ama maaliyadda sanadkaas loo qoondeeyay mar raaceen muddadii loogu talagalay mid ugu horeysa haddii ay noqon lahayd salary ama payroll-ka lacagta lagu bixin lahaa shaqaalaha mushaarkoodii iyo agabyada kale ee loo xilsaaray inay wax ku gataan ama contracts qandaraasi ha noqdaan iyo talamid ah mar raacay muddada loogu talagalay tan labaad aynu eegno waxaa ka mid ah haddii hay-addaasi ay tahay hay-ad dakhli qabata mar raacday shuruucda maaliyadda dalka u yaalla oo dakhliga ay qabatay ma waafajisay shuruucdaas oo ma geysay bankiga dhexe iyo treasury account-ka meesha loogu talagalay dhaqangelinta qorshaha horumarinta qaranka ayaa kaalin kale waxa uu ka qaatay in dalku sanadkan uu helo malaayiin doolar iyadoo loo qorsheeyay in lagu fuliyo mashaariic kala duwan oo lagu saleeyay arrimaha hortabinta u leh dowladdan lacagta guud ahaanaan saxeexnay marka la isku daro waa 249 million oo lacagta yurub ayaan saxeexnay 249-kaas waxaa lagu talagalay waxbarashada amniga caafimaad waxyaala fara badan isugu jirta marka hore taas tii ugu horreysa tan labaad waxaa dhacday in bishii October 4th inaan tagnay Germany oo markii ugu horreysay aan heshiis weyn ilaa 79 ka bacdi aan dib u soo celinay heshiis aan ahaan jirnay dowladdii hore iyo dowladda Jarmalka ay wada lahaayeen kan wuxuu ahaa lacag ka badan 100 European lacagta Yuruba dowladna sidii la tan November bishii ku xigtay ayaan waxaan saxnay 200 milyan oo dollar lacag ama mashaariic oo waddanka Qatar ay nala gashay heshiiskaas shan maalmood ka bacdi waxaan galay 7 maalmood ka bacdi bishii 12-aad 5th ayaan hadana 300 milyan dollar la saxnay 305 la saxnay dowladda Mareykanka oo mashaariic horumarin ah kaliya marka la isku dardaro aad garan kartaa 250 meel ah 100 dheeraad 300 lacagahaas oo lacag dowladda Soomaaliya fariistay qiimeysay ka gorgortantay fiirisay marka dhamaan saxday waxaana kulligana waxa ku saleysan yahay baahideena qorshaheena iyo nidaamka annagu rabno xufulno shaqo la'aantu waxay ahayd culays badan oo dalkan haystay muddo sanadkii tagay waxa ay dawladdu siisay ahmiyad gooni ah maadaama 175 dhalinyaro ay yihiin dadka waddanka jooga dhalinyaradaas iyaga ah inaan shaqo u abaabulno 5,000 ayaan ku bilaawnay waxaan rabnaa inaan gaarsiino hadda sanadka soo socda hadii ilaa 15,000 ama 20,000 iyadoo loo eegayo sida aan horumarka dhaqaalaha u sii kobcinno halbeegka dhaqaalaha dalka 2017-kii waxa uu sameeyay kobac sida ay qireyso wasaaradda qorsheyntu sanadkii hore wuxuu ahaa 4.6 hadda sanadka waxa uu noqday 7.2 marka wax weyn almost half uu kor u kacay GDP qofka aan ku daasin 400 dheeraad inuu soo gasho bishii 700 ilaa 400 soo gasho marka qiimihii kor buu kacay waxaan ka wadaa dadka income-koodi kor buu kacay GDP-gana kor buu kacay dabarga'a shilinka Soomaaligu wuxuu dalkan baday inuu isticmaalo lacag qalaad bangiga dhexe ee dalku wuxuu sanadkii tagay meel gabagaba ah keenay soo saarista lacag shilin Soomaaliya cusub oo iyalata Soomaaliya xilli dhow lacagtii design-keedii iyo habkii loo sameyn lahaa iyo wixii la sameyn lahaa iyo waxaas dhan waa la diyaariyay IMF-tana iyadoo ka wakiila hay'adaha caalamigaana si fiican baa arrintaas loo wada wadaa marka waxa la filayaa sanadkan 6 bilood ugu horeysa in moogtahay arrintii lacagtii nationalka ahaa daabcadeedii iyo soo saaristeedii iyo wuxuuba ay soo gabagaboobaan Leroy Mogdisho for radio check. How do you read me? Thank you. Dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliya ayaa ah arrin kale oo sanadkii tagay lagu xardhay bogogga hore ee waxqabadka muddada kooban ay jirto dawladda uu hoggaamiyay madaxweyne Farmaajo
keenista qalab casriya oo ku fadhiya lacag adag oo ay soo iibisay dowladda Soomaaliya iyo siinta ahmiyad xoog badan in dalku dib hawadiisa u maamusho ayaa dhabaha u xartay in garoonka Aden Cadde uu noqdo halka ay maanta ka baxayaan awaamirta lagu hagayo qulqulka diyaaradaha hawadeenna mara, taas oo dhismaha dhaqaalaha dalkana qayb muhiima ka qaadanaysa. Fokuska wasaaradda waxaan saarnay soo celinta maamulka hawada in laga soo cesho Nairobi oo muddo dheer laga maamulayay inaan dib uga soo celinno halkan ku soo celinno. Alxamdulillah waa ku guuleysanay sida aad arkaysa qalabkii ugu casrisnaa ee lagu maamulo hawada wadamada hore u maray. Hadda dhex fadhinaa waad arkaysaa in runtii qalabkii aan rakibnay keenay sharci ahaan aan soo wareejinay saadaasha hawada in wadanka gudahiisa laga maamulo. Marka aan halkan u soo wareegno qalabkan casriga ahaa aan howlgelino waxay ka badanaysaa dhowr kun oo dollar diyaaradaha qaarkood oo muddo badan hawadeenna ku jira. Marka dhaqaalihii 200 oo dollar ka tegay oo 200 oo dollar gaaraya diyaaradaha qaarkood waad qiyaasi kartaa inta uu kordhayo. Marka million iyo waxoogaa ayaa hadda wuxuu naga soo gelayay kategoriga aan ahayn G-ga. Marka aan kategoriga A-ga aan u gudubno ilaa iyo 5 million waa qiyaaseena inay gaarayso dowlaha ka raalli noqda. Soo saarista iyo meelmarinta shuruucda dalku waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii sanadkii tegay dowladdu awood badan gelisay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 2 Oktoobar ee sanadkii tegay meel fagaara ah ku saxiixay sharciga isgaarsiinta qaranka oo muddo soo jiitamayay, kaas oo dhaqaalaha wax badan ka tari doona iyadoo sharciga la dagaalanka musuqmaasuquna uu baarlamaanka hor yaallo. Dhammaystirka dastuurka dalka ayay dowladdu u qorshaysay miisaaniyad lacageed dhan 3 milyan oo dollar, waxaana jira kulamo arrintaas ku saabsan uu madaxweynuhu la yeelanayay qaybaha ay quseyso, iyadoo dhammaystirkiisana gacanta loo geliyay khuburo iyo aqoon-yahanno u dhashay dalka maadaama uu noqday mashruuc aan dhammaad lahayn. Bilihii Abril iyo Juun ee sanadkii tegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu gaaray magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, taas oo daahfur u ahayd baahinta nidaamka dowliga ah iyo dib u heshiisiinta. Si la mid ah waxa uu madaxweynuhu ka jawaabayay rabitaanka shacabka ee ahaa inuu deegaanada ay ku nool yihiin kula kulmo, isagoo la qaybsanaya xanuunka abaartii xoogganeed ee xilligaas dalka ka jirtay oo ay dowladdu gurmadkeeda hormuud ka noqotay. Mar kale ayuu madaxweyne Farmaajo isagoo aan dhammaysan sanadkiisii koowaad waxa uu ka citimay gobollo kale, waxaana uu gaaray magaalada Garoowe halkaas uu uga bilowday socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta. Magaalada Qardho ayuu ku tagay safar dhanka dhulka ah, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen kumanaan dadka ku nool magaaladaas, waxaana uu la kulmay bulshada iyo waxgaradka ku nool Qardho. Madaxweynuhu waxa uu ruqaansaday magaalada Boosaaso oo bulshada ku nool uu habeen la caweeyay, waxaana inta madaxweynuhu uu socdaalka ku mariyay deegaanada Budland uu ka qayb galay mashaariic horumarineed oo isugu jirtay bilow iyo dhammaad. Gaalkacyo waxay xudun u ahayd dib u heshiisiinta, waxaana garoonka magaalada Gaalkacyo si wada jira ugu soo dhaweeyay madaxweynaha, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Budland iyo Galmudug oo ay u helinayeen ciidamadooda oo horey magaalada qaybo ka mid a ugu dagaalamay, waxaana halkaas gobolku ugu dhacay isfaham waaga iyo kala xirnaanshihii magaalada iyadoo loo dhaqaaqay iskaashi labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Madane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Gaalkacyo habeenna u joogay sidii Gaalkacyo ay hormuud ugu noqon lahayd dib u heshiisiinta dalka. Muhiimadeena koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas-uul ah uu ay u leedahay weeye magaalada inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo hala, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan sidii ay ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto. Dadka magaalada ayaa imaanshaha madaxweyne Farmaajo waxay u ahayd fursad nabadeed oo u soo bidhaantay. Waxaan kaa rabnaa inaad dib u heshiisiin noo samaysid, waxaan kaa rabnaa inaad dhagaalkacyo dadka ku nool ka gees inaad raabtooda isku furmaan, inaad ka shaqaysiisid, waxaan rabnaa meel kastaa joogtid dhagaalkacyood, waxaan rabnaa inaad nabadooda ka shaqaysiisid, waxaan kaa rabnaa dhallinyarada inay helaan waxbarasho firiya. Madaxweyne, waa kugu hawaynahay.
madaxweyne waan kugu haweynahay waxaan rabnaa inaad noo samaysid madaxweyne madaxweyne waan kaa rabnaa inaad nabadda ka shaqaysid gaalkacyo waxaan jirnaa 30 sano weligeena nabad maan arkin madaxweyne farmaajo waxa uu go'aansaday in gal mudugi ahlo sunna uu ka dhex qaado ood muddo dhex taalay taasoo adkayd balse ugu dambeyn waxa uu magaalada dhuusamo reeb geeyey kadib isfaham uu madaxweynuhu horay u dhex dhigay labada dhinac soo dhoweyntii madaxweyne farmaajo magaalada dhuusamo reeb uu kaga yimid magaalada cadaado waxay dhinaca kale munaasabad u ahayd galmudugta cusub oo cagaha u dhigay madaxweynuhu caasimadeedii habeenno kale ayuu madaxweynuhu u fadhiistay dhammaystirka dhismaha galmudug waxaana uu hubiyey in xarunta galmudug ee dhuusamo reeb laga taago calanka galmudug oo ka hoos babanaya calanka jamhuuriyadda galgaduud inkastoo badankeed ay ka nabadgashay duulaankii shabaab haddana isku dhacyada maleeshiya beeleedyada iyo kooxaha iskood u hubaysan ayay dhibka ugu weyn ku qabtay magaalooyinka gurceel balanbal xiraale iyo huurshe ayuu madaxweyne farmaajo siiyey ahmiyad dib u heshiisiineed oo ay u baahnaayeen si waddada loogu xaaro wadajirka bulshada ku nool deegaanadaas taasoo ugu dambeyn madaxweynuhu ku guuleystay maasha allah annagu nabad baa idiin wadnaa waxaan idiin wadnaa dib heshiisiin saad u jeeddaan halkan waxaa wada socda ahlu sunna wa jamiica iyo galmudug oo mid ah yaa socda waxaan rabnaa xiraalo oo mid ah ma ka yeelnaa sidaas annagu waxaan rabnaa xiraal oo mid ah xiraaloo heshiisa xiraaloo walaalo ah xiraalo oo wax walba leh yaan doonaynaa si dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku ay isaga kaashadaan sidii ay horumar iyo ay u keeni lahaayeen development ay u keeni lahaayen horumar u keeni lahaayeen waxayna ku xiran tahay idinka idinkeedu ku xiran tahay annagu waxaan idin samaynaynaa wixii aad noo dirsataan waxaan kala shaqaynaynaa annagu wixii aad doonaysaan waxaan wadnaa nabad waxaan wadnaa dib u heshiisiin magaalada caabudwaaq oo u kala xirneyd maleeshiyaad ayaa socdaalkii dib u heshiisiinta madaxweyne farmaajo waxa uu u noqday fursad ay xayndaabka maleeshiyaadka uga baxdo kadib kulamo iyo shirar uu madaxweynuhu la yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool caabudwaaq safarka madaxweynaha ee galmudug oo xooggiisa ugu badnaa u ahaa dib heshiisiin miro dhasho haddana kama marnayn daahfurka mashaariic laga hirgeliyay deegaanadaas horumaradii ammaanka dhaqaalaha iyo dib heshiisiinta ee sanadkii tegay la gaaray waxa ay fursad wanaagsan siiyeen go'aamada siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha ee dalku waxa ay sanadkii taga qaadeen waddooyin ka duwan kuwii hore waxaa jiray degganaansho siyaasadeed oo ay hanteen hay-adaha kala duwan ee dalku madaxweynuhu shaqadiisii ayuu qabsaday aad buu diblomaasiyaddii iyo sharaftii madaxweynenimana meelaha u tegayey iyo dalalka uu tegayey waxyaabahaas waxay aada ugu muuqatay dhacdhacii lagu yaqiinay madaxweyneyaashii horena soo maray inuu wixii ka bedelay oo diblomaasiyaddii iyo brotokoolkii isu xoog leh oo uu ilaaliyey tan aad uu uga ammaanan yahay waxaa weye asigii ra-iisul wasaarihiisa oo aan shaqadii dastuurka ugu kala qornayd oon habeeni maalin aysan isku haysan taa waxaa weye ammaan weyn oo ay dadka aqoonyahanka oo dhan ay ogyihiin weeye dalkan inuu horey u socdaa la rabaa wax yaroo qof uu meel ka tawday nationalka oo dhan looma burburin karo marka madaxweynaha usluubkiisa aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay sida uu wax u maamulay siduu sustainability xukuumadda u siiyey howluhuna sidaasay ku socon karaan khilaafka dowladaha carabta iyo qatar waxa uu siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliya siiyey ahmiyad gooni ah markii ay door dhexdhexaadnimo qaadatay soomaaliya runtii dowlad kasta oo timaada waxay leedahay siyaasadeeda goonida hadday tahay arrimaha gudaha hadday tahay arrimaha dibadda hadday tahay gaashaandhigga dowlad kasta iyo waqti kastana marxalado ku xeeran oo waxaa jira go-aamiya sida ay u dejinayso siyaasadeeda dowladdan siyaasadeedu arrimaha dibaddu waa in ay hagaajiso ama ay raacdayso ilaalisana danaha dadka iyo dalka soomaaliya gudaha iyo dibadda iyadoo taa ka duuleysa ayay waxay qaadatay go-aanka dhexdhexaadka iyadoon cidna kula jirsanaynin cidna ku xumaynaynin waxayna ku salaysan tahay siyaasaddii dhexdhexaadka ahayd ee ahayd in ay haddii dhibaato ka dhacdo waddamada walaalaha ah
ama dariska ay Soomaaliya meel dhexe ka istaagto kana mid noqoto inta isu keenayso dhexdhexaadinaysa wadamadaas. Mid ka mid ah waxyaabihii madaxweynaha jamhuuriyaddu ahmiyadda badan siiyey waxaa ka mid ahaa sidii loo soo badbaadin lahaa kumanaan dhallinyaro ah ku dayacnaa xabsiyo dalal dibadda ah, kuwaas oo qaybtii ugu horreysay laga soo daabulay dalka Itoobiya. Waxaa jirta qayb kale oo laga keenay dalka Hindiya. Waxaa laygu xukumay 14 sano ayaa laygu xukumay, 10 ka mida waxaan ku soo qaatay xabsiga ku yaala jigjiga jeelka dhexleeda. Intaa kadib adigu 10 sano markaan ku jiray jeelka Itoobiya ayaa 10 sano ku soo qaatay. Waxaa noogu yimiday madaxweynayaal Soomaaliyeed, way noogu yimaadeen baarlamaanada Soomaaliyeed, way yimaadeen madaxweyne goboleedyo, way yimaadeen wax ilaa iyo intaa maxaabiisteeda ka hadlay ama wax ka yidhaahba se yaraatay ma jirin. Anaguna intaa waxaanu ku jirnay god dowladan alla hawo heliye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo khayre iyadoo oon shan bilood iyadoo curdina ayaa waxay bilowday inay maxaabiisaha dalalka kale ka haystaan ay si degdeg ah uga soo daayaan meel kastaba ha ku xidhnaadaan. 114-kii u horreeyay annagaan hayn wax allaaliyo, wax aan ku abaalgudi karno, oon ugu abaalgudi karno madaxweyne Farmaajo ma jirto. Kadis ayaa maxkamad laygu horgeeyey xabsi daaim baygu xukuntay. Run ahaantii kadib markii ay xabsi daaim igu xukuntay waxaan kulliba iska rajaystay in ay noloshaydu maanta wixii ka dambe soo xirantay, balse ilaahayna xukunkiisu maqayn. iyadoo aan qofka bini'aadamka marnaba aanu rajo goyn, haddana waxaa si lama filaan ah igu yimid qarankii ummadda Soomaaliyeed. maantana noloshaydii oo mar labaad aan ka qayb qaato inaan adduunyada usoo baxo waa farxad aad iyo aad aan u furay. Annagu dadka meeshaan ku jiray, qabiil, hanti, naf, maal, wax walba way ku dhammaadeen. Waxaa la awoodi waayay in lana soo daayo xorriyaddeeda, lana siiyo iska daayo, in aragtideeda la arka la awoodi waayay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee qorshaysay inay waddankayga hooyo lagu soo celiso. Siyaasadda kalsoonida ku dhisan Soomaaliya ee arrimaha dibaddu waxay abuurtay kasbashada saaxiibo badan, sida laga dhahan karay sanadkii tagay xafiiska madaxweynaha oo si isdaba joog ay u soo gaarayeen danjirayaal cusub oo madaxweynuhu ka gudoomayo warqadahooda aqoonsiga. Waxaa saaxiibadaas cusub ka mid ahaa dowladaha codka diidmada qayaxan kula qaramada midoobay oo ku jira Faransiisku. In qof uu helo garsoor hufan waxay ka mid ahayd waxyaabaha jamhuuriyaddan higsanayso, iyadoo sanadkii tagay dowladdu shaqada ka fariisisay 22 garsoore, waxaana horaantii 2017-kii uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddi u xil saaray hubinta iyo kurkalista maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, taas oo ugu dambeyn sahashay in cafis loo fidiyey qaarkood. In ka badan 70 guri ayay dowladdu sanadkii tagay waxa ay dib ugu celisay dadkii lahaa markii ay ka wareejisay kuwii xoogga ku haystay. Waxaana jira muwaadiniin fara badan oo aan ku wareejiyey hantidoodii. anigu inta aan gudoomiyaha ahaa waa 1 sano iyo bilo. Intaasna waxaan umaynayaa ilaa 70 guri aan dad muwaadiniina faraha ka saaray. Arrinkaasi, wareejintaas aan guryahaas wareejiyey, waxay dhiirigelisay in dad fara badan ka soo noqdaan dibadda oo markii hore xoolahoodii ka quustay, oo in fara badan aad arki doonto iyagoo mataqaana aan guryahoodii ku wareejinaya furihiisa. Waa xaruntii dhexe ee jaamacadda Ummadda waxaa hadda si bilaash ah wax ugu barta arday soo dhamaysatay dugsiyada sare. Sanadkii tagay ayuu madaxweynaha dalku dib u furay kadib markii halkaas laga raray ciidanka AMISOM ee muddo deganaa. Sidoo kale, xaruntan oo ahayd kulliyaddii macallimiinta soo saari jirtay ee jaamacadda Ummadda ayaa dib loo hawlgeliyey. Bishii July ayaa lala wareegay September, waxaanu qorsheynay oo ku talagalnay meeshaani inay noqoto ay ka hawlgalaan kulliyadihii hore u deganaa jiray ilaa iyo hadda inta la hawlgeliyey. Marka 8 kulliyadood meeshaan deganaa, 4 ka mid ah ayaa ilaa hadda jaamacadda Ummadda ay hawlgelisay, 4-teena laga soo bilaabo September 2017, halkaan ayay ka hawlgalaan
oo sida aad u jeedina qalaasada ku soo marteen halkaan ayay degan yihiin ayaka iyo hormuudadoodii ardo halkaan ay degan yihiin dadka halkan macallimiinta ka ah waxa ka mid ah canab sabriye oo wax ku soo baratay dalka Canada waxana ay dooratay inay jaamacaddan macallin dhanka luqadaha ka noqoto kadib markii ay garwaaqsatay inuu jiro isbeddel muuqda oo saamaxaya in dalka dib loogu soo laabto My image of the country right now is a positive image. Muqaalka aan dalka ka haysto hadda waa mid aad u wanaagsan. Waxaan arkaa ardayda maalin walba sida isku dhiirro gelinayaan iyo hanka ay leeyihiin iyo inay dalka wax ku bartaan. Taasina waa rajo wanaagsan oo dalku leeyahay. Ardaydaani waa jiilka soo socda ee dalka. Waxayna noqon doonaan madaxda soo socota. Waxaan u arkaa in taasi ay tahay fursad dalka lagu dhisi karo. horraantii bishii Noofeembar ee sanadkii tagay waxay dowladda Soomaaliya dibadda u dirsatay ku dhawaad 100 arday oo wax ku soo baran doona dalka Masar. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo Ra'iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Tacliinta iyo Waxbarashada maadaama cunugeyga waxbarasho helay oo safar ah u soo mahadnaqaa wax lacag ah iyo wax dhaqaale ah oo nolol qaadin Ilaahay mahadiis waaye wax oo qiyaana iyo musuqmaasuq aan ma nolol suubin si daacad ah ummadda loo dhalinyarada waxbarashadooda loo amba bixiyo haya 365 cisho oo jirtay dawladda uu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo kasku waqtiga uu uga baxay xulashada xubnaha hoggaaminaya hay'adaha dawliga ee dalka haddana waxaa maragma doonta ah in waqtiga aad u adkaa isla markaana yaraa looga faa'iideystay si haboon waxay dambaal iyo fifaalo wanaagsan u tahay shacabka Soomaaliyeed ee rajada badan ka qaba in geediga nabadda iyo nolosha saddexda sano ee soo socota uu xaqiijiyo kalibkeenida arrimo muhiim ah oo horyaala dawladdan kuwaas oo ugu horeeyaan dhameystirka dastuurka isku dhafka ciidamada iyo in dalkan u gudbo nidaamka doorashada xisbiyada